Mudanayaasha sharafta leh, waa idin salaamay. Salaam kadib waxaan ku soconnaa sida qorshihii noo ahaa oo shantiriska inoogu caddayd. Waxaan san rabaa inaan kulankii kan ka horreeyey ee marxaladda koowaad ku saabsanaa aan warbixinta iyo soo jeedimaha wax ka beddelka aanu ku soo bandhignay ayaa dhowr su'aalood oo aan rabaa inaan si deg deg ah anoo waqtiga lumin inaan u dul maro. Sagaal xildhi baa aaraa halkan kasoo jeedisay oo qaarkood su'aalana weydiiyeen. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa ugu horreeyey, isagu afkaaro muhiima ayuu soo jeediyey laakiin su'aal toos ah inama weydiin. Senator Cabdixakiin Macalli Axmed wuxuu na weydiiyey su'aal la xiriirta xildhibaanku waa inuu wuxuu soo jeediyey laftirkiisu xildhibaanku waa inuu heli karo fursad labaad, markii toban daqiiqo kuma filnee waa inuu fursad labaad heli karo. Arrinkaas habraaca oo ah nidaamka aanu isticmaalayno ama xeerosaadka aan adeegsanayno markii aan dooda diweegista dastuurka ku jirno wuxuu jidaynayaa in xildhibaanku uu hadba shintiriska dooda ku qoran ee qodobo mucayan ahee maalintaas ajendaha looga hadlayo inuu toban daqiiqo leeyahay. Taas macnaheeda maaha cutubkiiba inay toban daqiiqo tahay, laakiin maalintaas inta ajendaha ku jirta ayuu toban leeyahay. Haddii guddoonku uu arko si waafaqsan habraaca in waqti dheeriya la siiyana, awoodda guddoonka ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo xildhibaan Senator Cabdixakiin Macalli Axmedna weydiiyey su'aal la xiriirta sida soo jeedimaha ay ku imaan karaan aan soo jeedimaha oo haddana hor yaalla markii xildhibaanku rabo ama xildhibaanna rabaan inay wax ka beddelaan. Isbeddeladaas xildhibaanadu waa soo jeedin karaan markii la gaaro marxaladda saddexaad si waafaqsan qodobka shanaad fakhrada saddexaad ee habraaca. Marka lix dalool hal dalool oo 45 xildhibaan oo golaha shacabka u dhiganta iyo lix dalool hal dalool aqalka sare oo u dhiganta 9 senator waxay soo jeedi karaan soo jeedimaha hadba ay rabaan. Nidaamka loo marayo soo jeedimahaasna habraaca ayay ku caddahay. Xildhibaan Kooshin isagu waqtiga ayuu dhaliilay inuu yaraan karo. Arrinkaasna dabcan waa su'aalaha soo noqnoqonayay su'aalaha ugu badan. Arrinka 10 daqiiqo inay yar tahayna waa ka hadliyey. Arrinkaas marka shintiriska iyo waqtigoo kooban la xiriira waxaan isleeyahay guddoonka iyo golaha si guud ayaa xal loogu heli karaa. Waqti mucayana oo inaan doodan kusoo dhammayn aan ku khasbannahay ma jirto. Hadba sida ay nala gasho ayaa lagu soo gebagabayn doonaa. Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul wuxuu ka hadlay isagu maqaamka caasimadda Muqdisho oo aan doodeedii la gaarin. Waxaan filayaa dooda maantay oo cutubka koowaad oo qodobka koowaad ilaa qodobka 9aad had su'aashiisu halkaas ayay dhici doontaa. Doodii maalin hore kama mid ahayn, marka su'aashiisa waxaan filaa inuu maantay ama kusoo ceshan doono ama jawaabaheeda maantay iyo su'aalaheedaba la wajihi doono. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagweyne isagu su'aal inama weydiin talooyin muhiima ayuu soo jeediyey. Xildhibaan Yuusuf Gabaadiid habraaca ayuu su'aalo inaga weydiiyey sida ay codayntu ay u dhici doonto iyo arrimaha mabaadi'da cutubka koowaad ku qoran oo qodobka 302 wax ka beddelkooda ayuu wax ka beddelkooda la xiriira ayuu wax inaga weydiiyey. Iyadana cutubka koowaad maanta doodoodu furan tahay ayay ka mid noqonaysaa doodii maalin hore kama mid ahayn. Arrimaha wax ka beddelka mabaadi'da la xiriira cutubka koowaad dhan inuu mabaadi' yahay iyo in qodobka saddexaad ay mabaadi'du ku kooban tahay, su'aasha xildhibaanka waxaan u malaynayaa iyaduna dooda maanta furan oo ka doodista wax ka beddelka dastuurka maanta furan cutubka koowaad halkaas ayay dhici doontaa. Xildhibaan Maxamed Abuukar isaga waqtiga in la kordhiyo ayuu soo jeediyey. Xildhibaan Suge isagu su'aal inama weydiin talooyin isaguna soo jeediyey. Waxaan filayaa inaan dul maray
si waqtiga uga faa'iideysano waxa uu yiraahayaa senator Saciid Cuukisi cutubka qod ajendaheena maanta oo ah inaan bilaawno marxaladda labaad oo qorshaheedu yahay cutubka koowaad inaan ka bilaawno qodobka koowaad ilaa qodobka sagaalaad senator Saciid uu ka horay imaho qodobka koowaad ilaa qodobka sagaalaad oo maanta ajendaha 14ka bisha February senator Saciid uu ka inoo dulmari doonaa kadibna waxaan bilaaban doonaa waxaan filaa inaan ku soo afmeernay marxaladii koowaad doodii maalin hore qabyada naga ahayd inaan halkaas ku soo afmeernay marxaladda labaadna ay maanta inoo bilaabanayso cutubka koowaadna inooga bilaabanayso waa mahadsantihiin.